mid ka mid ah beelaha dega gobol kiiran ayaa eedeyn u soo jeediyay madaxweynaha dowlad goboleed kiirshabeelle kaasoo maalin ka hor ku dhawaaqay golaha wasiirada dowlad goboleed kiirshabeelle mid ka mid ah odayaasha beesha dega gobol kiiran ayaa ra'yigii iska dhiibtay islamarkaana dheeleelay qaabka loo magacaabay golaha wasiirada doodeer ka bacdi waay qaar dhacday mana yeeli doonto haddiina tanasulaad iyo maaragtay ka noqosho aas sameyna madaxweynaha wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ugu dambeyntii waa halkaasi war-saxaafadeed ka akhriyay maxamed cabdi waxa uuna sheegay inay ka hor yimaadeen islamarkaana ay dhaliileen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleed kiirshabeelle. Ummadda soomaaliyeed gaar ahaan beesha makana meel walba ay joogaan waxaa maanta shir ballaaran isugu yimid sidaad arkaysaan aqoon-yahanada odayaasha waxgaradka beesha makane shirkaas oo quseeyey golihii wasiirada uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamul goboleed kiirshabeelle mudane waare runtii arrintaas oo aada iyo aada beesha ay uga gadooday ugana xumaatay qaabkii iyo siiqadii uu u maray golihii wasiirada iyadoo ay cadaalad marnana aysan meeshaa ka muuqanin wax aada looga xumaadana ay tahay in madaxweyne waare oo aan ka filayna runtii nin siyaasadda u dhoondoleela inuu yahay nin cadaaladda iyo wanaagga ka shaqaynaya inuu yahay nin aqoon-yahan ahoo maanta xallin karo khilaafaadka guud ee soomaaliya gaar ahaan kan hiirshabeelle xallin kara inuu yahay aan ku wadnay runtii madaxweynihii hore ee Cali Cabdullaahi Cusuble inuu wax badan kaga bedelnaa doono aan filaynay ayaa isagii wuxuu noqday nin ka badarayba Cali Cabdullaahi Cusuble. Waxaan leenahay horta Cali Cabdullaahi Cusuble waan u gafnay aan naga raali ahaado maxaa yeela dhe karaysaan lahaay ragaada run igu jabay waaye arrintaasoon aad iyo aad wax u nahay qaabka uu noola dhaqmay madaxweyne waare. Markaan gudagalno shirka aan maanta isugu nimidna qodobada uu ku saabsan yahay beesha makane sidaad arkaysaan waxay isugu yimaadeen shir ballaaran kaasoo ugu dambeyntiina ay ka soo saareen warmurtiyeed. Shirka ay isugu yimaadeen wadahadalkiisu wuxuu ahaa waxaan qaadacnay haddaanu nahay beesha makane golihii wasiirada uu ku dhawaaqay madaxweynaha hiirshabeelle sababta aan u qaadacnayna waxa waaye kuma dhisna cadaalad. Midda labaad madaxweyne waare waxa uu sameeyey arrin aada iyo aada ay uga xumaatay beesha makane taasoo ah iyadoo ay u tageen dhammaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay beesha makane oo ugu weyn yahay ugaaska beesha makane ugaas Cali Waad Xasan kalena hadlay in beesha isku raacsan tahay in xubinta wasiirnimo la siiyo beesha ama jifada maxaad taasoo loo sababeeyey inay ka maqan yihiin saaxadda siyaasadeed ee dowlad goboleed kiirshabeelle halka beesha inteeda kale ku idil yihiin si cadaalad loo helo beesha reer maxaad ama jifada reer maxaad waxay beesha makane oo ugaasku weyn yahay oo xildhibaanka qaran ku jiro iyo dhammaan beesha makane isku afgarteen in wasiirkii u soo baxay beesha makane iyadooba marka horeba sad yar oo cadaaladda aan ku salaysnayn uu ahaa haddana in la siiyo beesha maxaad nasiib darro taas ma dhicin halkii aan ka sugaynay inay dowladda wax hagaajiso iyadiyaad khilaaf ka dhex abuurtay beeshii makane asoo iska indha tiray baaqii ugaaska iyo xildhibaankii qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee beesha makane kana doorbiday inuu qaato fikirka laba xildhibaan oo beesha masiirkooda aan ka hadlin oo dana gaar ah oo cadaalad darro ku dhisan iyo dana shaqsiyadeed sameeyey. Intaa kadib haddaanu nahay beesha makane waxaan ka soo saarnay warmitiyeed ah kow inaysanna matalin xildhibaanada labada ah maxamuud sheekh cali salaad laba bashiir bedel qoofiyow beeshana ay xaq u leedahay inay kalsoonida kala noqdaan haddaysan ku shaqaynaynin fikirka ama talada beesha ay leedahay ayna ka dhex abuureen khilaaf beeshi sidaa daraaddeed beeshi waxay kalsoonidii kala noqotay labadaas xildhibaan insha allah biidnillaahi kariim markii waqtigeeda la gaarana cidda u matasho iyadaasoo dooran doonto oo meesha quseysa geyn doono laba inaan aqbali doonin in wasiir ku yimid rabitaanka labadaas shaqsi una aqoonsan doonin inuu makano matalo saddex haddii wax laga bedeli waayo go-aanka lagu magacaabay wasiirkaas dibna loogu soo noqon waayo rabitaankii beesha makane waxaan si wada jir ah u qaadacnay oonan la shaqayn doonin dhammaan hay-adaha dowlad goboleed kiirshabeelle oo aan kalsoonidii kala noqonayna haddii loo dhuuglaan waayo baaqeenaan ah in lagu noqdo wasiirkii uu magacaabay mudane waare beeshana masiirkooda uusan ku magacaabin haddaanu ka soo noqonno beesha masiirkooda aanan u soo noqonin haddaanu nahay beesha makane wax wada shaqayn ah oo naga dhexayn doono maamul goboleedka hiirshabeelle uu hogaamiyaha u yahay mudane waare ma jiro. maxamed tawne cilaa maxamed aacad telefishinka caalamiga star tv beledweyne.